سبحانه وتعالى هيدن بركيو الله هيدن حفتيو عمركينا يا عملكينا الله راجيو عرورتا يا عاقبada iyo maxaan ku ilaaday aakhirada iyo adduunka ba Allah idin gargaaro السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودانكو aad buu mahadsan yahay jazakallahu khayran haddana wax waqtiya inaan qaadano munaasab maaha waxaan mar labaad إن شاء الله تعالى لنا هاي شيخ الله بركيه كلمة سنة إن شاء الله تعالى إلى هاي نكون أنفعه وعنوان كذا سيدا كوردن كم وقتها ويهي الابتلاء وحكمته إن ليس امتحانه iyo xikmada iyo faa'iidada ku jirta ibtilaaga marka oo horeysa waxa kugu soo dhacaysa inuu yahay dhinaca xun oo kaliya laakiin khayrkana waa la isku imtixaanaa marka inaynu ka faa'iideysano dhigaha weelayno insha Allah ta'ala ilaahina waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco marka waxaan idin kala baxayaa idinka iyo fadiilada Sheikh Mustafa Haji Ismail Harun waxaan leeyahay fadiilada Sheikh tafadhal mashkuran بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله اللهم وفقنا لما تحب وترضى وبعد مسألة كصابسا الابتلاء وحكمته امتحان كلا يصير امتحانه حكى ضمبية حكمتي سسمى حيتي ومسألة في علم الفلسفة قديمة أدنى اللي سويديو يقول حوية قانين مسألة الشر وأنا مسائل شدتك ملحدين تهيدتك كوري ريال لكن قرآن كآد بيقول عضهي يضاف فضط وصم منقل إلهي سبحانه وتعالى وتلمامي وحين لأن يدونك أن نكون الله إلهي سبحانه وتعالى كمردقين دار نعيم لأوليائه أدونكم ما هم لغو جنائيه والله قلت لك لين لغو النعمة يسته ضدك أولياء الرب سبحانه وتعالى waxaynu tilmaamaynaa adduunku inaanu ahayn meel mustaqara oo la deganaanayo laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay daar ibtilaa'in wa imtixaan waxaa rabbi qur-aanka ku tilmaamaya alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wajacalnaa bacdakum libacdin fitna tasbiruun walow yashaau allahu lantasara minhum ولكن ليبلو بعضكم ببعض إلهي وحط المامي يدونك إن امتحان لو كان يدتك لا أيغو أيكم أحسن عملا كنا نغم في عن وأسكو كين التحامي با إلهي ليين لا أركوا تصبرون يا صبر يسان إلهي هدود دونه وإذن أنت مؤمنين توهيلين لها مركز طبع ودنيدا قلب ما تشوقين لكن ربي وحو دونين وسكوكين اتحاما إلهي إليه سبحانه وتعالى شركة هي خير كبا ولا سكو اتحاما ونبلوكم بالشر والخير فتنة لقد خلقنا الإنسان في كبد ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين ذاتك بدبا وحي يفهمين هدي ابتلاء ودعين وعقوبة بس مشاكل هذا دركته وضد لا يتحامي وحنون قانا ضد لا عقابي وحين نبدع مع عقاب بوي ماذا هلا نفهم كاسي مقومنا نبي عليه الصلاة والسلام وحكى والرمي نبي أيوب وحنو صدي oo 18 sano bukay oo dadka intii u dhaweydiyay intii ka fogeydba ka tageen
laba nin oo asxaabtiisii ka mid ah kuwii ugu dhadhowaa iyo haweenaydiisii wax la midi ku soo hadheen oo maalintii dambe labadii nin ay iyagii isweydiiyeenoo mid yidhi taclamu wallaahi laqad adnaba ayuubu danban maa adnabahu axadun min alcaalamiin waxaan u malaynayaa ayuub buu leeyahay inuu dembaabay dembi aan dunida qof joogaaba dembaabin 18 sanuu jiifay kii kale yidhi wamaa daak maxaad waa maxay waxa ugu malaysay qaala mundu 18 sana lam yarxamhu allah buu yidhi 18 sannadood ilaahay uma naxariisan oo lagama qaadeen xanuunkii markii labadaa nin ay warkaa isu sheegeen kii loo sheegay baa soo socday oo nebi ayuubu sheego wuxuu yidhi saasaa la sheegayaa ayuub baa wuxuu ugu jawaabay laa adri maa taquul gayra ana allaha yaclamu annii kuntu amuru cala arajulayni yatanaazacayni fayadkuraana allah faarjicu ilaa beyti faukafiru canhuma karaahiyata an yudkara allahu ila fi xaq waxaa sheegaysaan inuu garan maayo buu yidhi haddaan soo maro laba is haysta oo ilaahay subxaanaه wa tacaala ayaan xusi jiray oo waxaan samayn jiray inaan wax bixiyo anigoo necbaysanaya ilaahay subxaanaه wa tacaala si xaqa mooye si kale inaan loo soo hadal qaadin calaa kulli xaal ilaahay subxaanaه wa tacaala markii dambe waa u waxyooday oo wuxuu ku yidhi urkud birijlika hada muqtasalun baaridun wa sharaab qisadatan waa qiso waxoogaa dheer laakiin waxaan uga dan leeyahay uun waxay tilmaamaysaa inaanay ciqaab wada ahayn waxaa loo yaqaanaa ibtilaa'aadka dadka ku dhaca laakiin ka mas'alata shari markaynu si guud u egno allah huwa alcaliimu alxakiim ilaahay wuxuu isku sifeynaya inuu cilmi badanayay wax kasta ma'aalkood iyo say u socdaan iyo si walba inuu ogyahay inuu xikmad badanayo shay walba halka ku habboon uu dhigo bini aadamku laakiin dunida ma wada oga mustaqbalkana garan maayo si guudna waxuma arki kara waa indha ku garaadlo intuu markaa arkayo unbaa u muuqata xataa malaa'igtii markay garan waayeen nebi aadam xikmaddii loo keenay ilaahay subxaanaه wa tacaala uu imtixaamay waxay ku jawaabeen subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim ilaahu adaa cilmi badan oo xikmad badan bay leeyihin intii aadna bartay mooyaane in kale garan mayno erayga xakiimi qur-aanka in badan buu ku soo arooray waxaan uga dan leeyo ibtilaagu wuxuu iman karaa lirafci darajaat wa icdaami اlujuur qofka oo darajadiisa ilaahay rabo inuu kor u qaado ajarkana loo buuro sida inta badan imtixaanaadka ambiyada qabsada iyo dadka akhyaarta ah wuxuu kaloo u yimaadaa litakfiiri sayi'aat qofka oo dembiga ilaahay rabo inuu kaga maydho wuxuu kaloo u yimaadaa isagoo cuquuba mucajala ah ciqaab la soo horumariyey ahlu macaasiga la ciqaabayo iyo markay mubaadara u samayn waayeen inay toobad keenaan wuxuu kaloo u yimaadaa lilibtilaa'i watamxiis dadka in lagu kala sooco oo khafaaya nufuus kor loo soo saaro oo dadka munaafiqiin iyo mu'miniin iyo dadka wanaagsan iyo dadka xun ilaahay ku kala sooco wuxuu kaloo u soo arooraa bay culammadu yidhaahdaan litarbiyati الrijaali min xuduudi anfusihim dadka oo laga rabaynayo naftooda waxyaabaha ay jeceshahay oo bini aadamka sida ilaahay u abuuray subxaanaه wa tacaala waxyaabo badan oo in laga koriyo uu u baahan baa jira waxaa kaloo uu soo arooraa litadkiiri اlmuncim ilaaha subxaanaه wa tacaala nicmada badan leh inuu dareesiyo dadku markay nimcadu joogto iska noqoto waa ilaabaan ilaahayni iyo nimcadiisa waxay xoog u xasuustaan markaa dhibtu timaado wuxuu kaloo u soo arooraa bay culammadu yidhaahdaan liihbaati اlxujati cala annaas dadka
cilmi daahira si uu muuqdo oo aakhiro aanay u helin marmarsiinyo oo xujada loogu ogo intay dunida joogaan. wuxuu kaloo u soo arooraa litadkiiri almudnibiin, kuwa habowsan inay bal rabbi xasuustaan oo marka mashaakilku qabsado ee ilaahay subxaanahu wa tacaala dib u soo xasuustaan, iyo walitanbiihi alghaafiliin, gafladu dadka ku dhacday inay toobad keenaan. waayo falaslu fi linsaan bay idhaahdaan attaqsiir baa asala. intaasoo mas'alo oo aan sheegay iyo in kaleo aan ka dabageyn doono haddii wakhtigu inugu simo, waxaan tilmaami doonaa adilada kitaabka alle ku soo aroortay masaa'ilkaa ka warramaysa. nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayey dadka ilaahay rabo darajadooda inuu kor u qaado, magac iyo maamuus u yeelo, xasanaadkooda u labanlaabo sida ambiyada iyo saalixiinta iyo inta ka agdhow, wuxuu nebiga la weydiiyey ayu nnaasi ashaddu balaa, dadka yaa u dhib badan? qaala alambiyaau huma alamhalu falamhal yubtala alrajulu calaa xasabi diinih. dadka waxa uu mashaakil badan buu nebigu ku tilmaamay nebiyada, dabeetana huma alamhalu falamhal, siday nebiyada ugu soo eegiyiin, ugu soo kala dhadhow yihiin ama ugu kala fiican yihiin. qofka waxaa la itixaamaa kolba diintiisu intay leeg tahay buu nebigu yidhi. fain kaana fii diinihi, hadday diintiisu mid adag tahayna balaaga waa lagu adkeeyaa. hadday diintiisa dacfi iyo jileec ku jirana waa loo khafayfiyaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. famaa yazaalu kadalika xataa yamshi cala alardi maa lahu min demb. sida imtixaankaasi ugu socda ilaahay wixii dembi qofkan korkiisa saaraay oo dhan lagaga dahiraa. idan waxaynu leenahay, culammadu waxay yidhaahdaan ambiyada waxaa loo itixaamay in ajarka loo buuro oo fadligooda uu kaamil noqdo oo bini aadamka loo tusiyo sabirkooda iyo dadka inay qudwo ugu noqdaan. bini aadamka qudwo kama maarmo. nebigaa ilaahay ambiyadii hore leeyay fabihudaahu muqtadi, dadka kalena inay nebi maxamed ku daydaan calayhi salaatu wasalaam. marka naqsi iyo cadaab maahee waa nebiga oo ummadda qudwo looga dhigayo. saa awgeed baa nebi maxamed wuxuu soo maray noloshu waxay martoo dhan: agoonnimo, rajaynimo, wax la-aan, iyadoo la eryayo, la maagayo, iyadoo dil lagu xukumay, iyadoo dagaal lagu qaaday, iyadoo uu guulaystay, iyadoo uu xoolaystay, iyadoo la kala doorransiiyey boqornimo iyo addoonnimo kuu qaadanayo risaaladu ula socoto. noloshu waxay martoo dhan. isagoo aabba noqday oo 9 reer oday u noqday, isagoo qaadi noqday, isagoo madaxweyne noqday, isagoo rasuul, waxaa insaanu shaqo qaban karo oo dhan ayuu qudwa ku yihi. waxaasoo bini aadam imtixaankay maraanna wuu soo wada maray. taa macnaheedu waxa weeyaan in la rabo in kor loo qaado dikrigiisa iyo magaciisa ilaahay korraysiiyo, sabirkiisa iyo adeygiisa iyo dadnimadiisa dadka la tusiyo si uu qudwa ugu noqdo. idan waxaan leenahay alamhalu falamhal, caynkaasuu u noqdaa. wuxuu kaloo u soo aroorabay culammadu yidhaha litakfiiri sayi'aat man yacmal suu'an yujza bih ama maa yusiibu lmuslima min hammin walaa xusn. nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam muslimka ma haleela ama wixii haleela ee warwara, ee murugo ah, ee dhib ah oo dhan oo soo gaadha, xataa qodaximo muddo ilaa danbaa lagaga dhaafaa buu nebigu tilmaamaya. man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu. qofkii ilaahay khayr la doono waa la itixaamaa. in sha allah wakhtigoos ka kooban axaadiistaan sheegi doonaa. culammadu waa axaadiis ama saxiixay ku tilmaamtay ama xasan ku tilmaamay. waxa uu nebigu tilmaamayaa maa min muslimin yushaaku shawkatan famaa fawqaha ilaa kutibat lahu biha daraja. qof mu'mina oo qodaxi muddaa ma jiro ilaa iyo darajo ayaa kor loogu yeelaa. wa muxyat canhu khatii'a, dembina waa lagaga maydhaa. ina cidamu ljazaa'i maca cidami lbalaa. abaalmarka weynidiisu waxay ku xidhan tahay imtixaanka lagu mariyey weynidiisa. ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu duul jeclaado wuu itixaamaa. faman radiya falahu ridaa waman sakhita falahu sukht. qofkii raalli noqdaana ilaahay raalli ahaanshihiisu helaa. qofkii cadho iyo warwariyo murugo iyo ciilkaambi ka qaadaana cadho alluu helaa. waxaynu kaloo leenahay
وحكلوا بلاغوا يمادا بسبب المعاصي والذنوب سادرادد وحو النقضة عقوبة معجلة عقابتي يقف كان دريد الله سهر مريي وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير وحب لا يأذن هلالا ووحق عمه إنه كسبدين إن بضنا إلهي سبحانه وتعالى وإذن كعفي يا مد بويدون كل إذا أراد الله بعبده الخير عجل له العقوبة في الدنيا قفدي إلهي وناقل الدورة عقابتي سيبا الله صهر مريا آخرة وحطقا إساقوا محي dunida intii dunuubtii uu galay badidood dunida lagaga maydhay qof haddii shar lala doona buu nebigu yidhina cuquub oo dhan baa loo ururiyaa aakhira loogu dibdhigaa bini aadamku asalkiisu taqsiir iyo haddana wixii uu cuquubo galoo dhan baa dib loogu dhigay oo aakhiro markaasi ayaa loo oofiyaa wuxuu dhib geystay oo dhan alghaalib cala alinsaanna waa taqsiir وعدم القيام بالواجب فما أصابه فهو بسبب ذنوبه وتقصيره بأمر الله انت مسألة هران هذا الصوشة حاصل كيدو وحوية هي بلايات كي امتحان كوحوية ما داقفك الدرجة ديس إن كور الله قاضاء أشر كان الله بوره سيدان بيدي انت ونكسن وحكالوية ما داين دنبك لغا قرافه وآخروية ما دا يسوغو عن دنب لهين وحكالوية ما دا عقوبة لو سود الدجية يسوغو وأدونك لغو عقابيه بعض العلماء حتى وحي تلمامان صدح دا مسألة هران شيء على مدى لغو كلا قرطة حتى إن لهيلي كرو الإمام عبد القادر الجيلاني باوحو ليه على مدى ابتلاقه مركو عقوب يا مقابله ويا ما دوح لغو قرطة أبو يري قف كدتك أنت بدنا يكون عدوها كل عبو لي عدم الصبر عند وجود البلاء والجزع والشكوى إلى الخلق أي يكون عبو لي كوي دم بداف كوطهي الدم بيقال لك ما يرينا وحل وقر تابوري وجود الصبر الجميل من غير شكوى والصبران عد كلنا وان ربي قود هينا وما عوضان عبادتنا علسكم نقطة عبادته دي بيسيوتا كو كر لوغو قاضيو ارتفاع الدرجات كوحل وقر تابولي رالي أهانشية مطلقة بيلي مادان مركا نبتو قبصته هي طمأنينة النفس inay naftoodu xasisho oo qadarka ilaahay subxaanahu wa tacaala aanay argagax ka gelin saasuu tilmaamaya waxaynu kaloo leenahay wuxuu u iman karaa ibtilaaga adduunku litamxiisi watamyiiz dadku nabadda markuu wada joogo waa wada geesi waa wada fiican yahay waa islaamnimo wada sheeganaya imtixaanku markuu yimaadana dadku waa kala socmaan markaynu halkan iska fadhino nin waliba inuu geesiyo isu haystaa laakiin hadday dhinaceenna ka sanqadho markaasay muuqanaysaa waxaynu nahay xaqiiqadu markaasay soo baxaysaa dadku wuxuu rumaysan yahay haddii wax heli lahaa dadkoo dhan inuu wax siin lahaa laakiin xaqiiqadu waxay soo bixi lahayd haddaad adna wax haysato dad fuqariina kuu yimaadaan waxaad yeeli lahayd alxuquuqu kaiira intaad tidhaahda baad gacanta hoosta gelin lahayd dad badani idan nolosha practicalkaa dadka kala saara oo real life-ka marka la galo baa dadku kala baxaa marka waa litamyiiz munaafiq iyo mu'minka lama kala garteen haddaan imtixaanaadku dhicin ilaahay baa markaa wuxuu leeyahay iyadoo la tilmaamayo tamyiizu sufuuf in la samaynayo qadiyadii uxud maa kaana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min alطayib wamaa kaana allahu liyuطlicakum cala alghayb ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintu siday yihiin kagama tegaya baa ilaahay leeyahy ilaa la kala sooco kuwooda xun iyo kuwooda san haybkana ilaahay idin daalacsiin maayo oo intaynu cirka eegno arki mayno war hebella waa munaafiqiyo kuu dhuumanin cidna ku odhan kari mayno idan haybka ma ogin laakiin maxaa qualitygeena iyo dadnimadeena iyo waxaynu nay soo saaraya waxaa soo saaraya imtixaanaadka marka beledu dhacdo marka gaajadu timaado ee adigoo in yare walba haystay haddana lagu martiyo waxaad yeelaysaa markaasay muuqanaysaa inaad qarsato tidhaahdo mee guriga waxba ma yaalina hore u sii soco iyo inaad iskala naf qaybsato qofkan muslimkee baahan markaasay imanaysaa idan imtixaanku wuxuu kala saaraa litamyiiz buu yimaada sufuufta si awgeed baa ilaahay wuxuu leeyahy axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim
فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين إلهي وحلي دتكم ما وحي ملينيا آمنا إن نكجتجينه والله امتحان يا با إلهي لي سيدي كويد كهر ريبان ويتحاني سيانو أمو تشناي أمو غضان كور رنتك الشيء يا وحنا الشيء يان هي قلادة بين على يا شيء دتكم لنا عكر راعي سيو كلام غضان ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم وإذن انتحام النبا إله إلا كم وضان كوين مجاهدين تاه كوين الصبرية وركينا ندبد الصعود يا با إله إليه وحي كلا علماء إلى هذا وحوي ماذا لإثبات الحجة آخر لقوق حكم ما يقوله واحد قرصتي وين وحول بمرخات لك هنا si lagugu caddeeyo xujada lagugu oogana imtixaanka kani waa waxa xujada kugu oogaya ilaahina markaasuu leeyahay fala yaclamanna allahu aladiina sadaquu wala yaclamanna alkaadibiin awalba ilaahay waa ogaa laakiin waxaa la rabaa in lagu muujiyo oo ay caddaato inaad been sheegaysay awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum anna hada qul huwa min cindi anfusikum إن الله على كل شيء قدير وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا سألوا قادوا وعد يكوى مؤمن كا يكوى منافقين تابا ودع ضيبا إلى هيلا يدعدوين كاس وحين قالوا لنا الصفوف تقول الله كلا صار ما يه أدي قالوا تببر يا نفت هذا دوغانيسة اسمه أوجن وحبين سي اسمود waxaynu says baranaynaa marka imtixaanka layna mariyo nimaad tahay maalintaas baad ogaanaysaa intaad si baraadhaha iskaga jirto waxaad ismoodaysaa wax kasta inaad tahay saa daraadeed waxaynu leenahay waxaad is ogaanaysaa inaad qaa'id tahay inaad geesi tahay inaad deeqsi tahay inaad sabrayso waxaad is ogaanaysaa shadaa'iddu markay timaado waxay yidhaahdaan shadaa'iddu waxay faydaa maaskaraha bini aadamku isa saaro nin waliba maaskaro qurux badan baa saaran oo sheegaysa nin rageed inuu yahay laakiin taasi waxay faydmaysaa marka dhibtu dhacdo oo bawaatinul umuur ay soo baxaysaa oo saadiq iyo kaadibka la kala garanaya oo muraa'iga iyo mukhlisku ay soo kala baxayaan walidaalika baa imaamu shaafici raxmatullaahi calayh ayaa gabay tirinaya le jaza allahu shadaa'ida kulla khayrin wain kaanat tughasisunii biriiqi وما شكري لها حمدا ولكن عرفت بها عدوي من صديقي بوي إمام الشافعي قبيا وين بوهان شري اللغة العربية ما سجع عليه قبيا وحيري إلهي هكا المريو دبته خير من إلهي دبها سيبولي إن كستوي عن لفتي وقت كيسينا نلقوه هدنا وأود عيني يا بولي ما هاد نقي عن دبته ما هاد نقي ماها إن يعني ammaanayo laakiin waxay kala bartay buu yiri dadka intaanu colka nahayo iyo intaanu asxaabtanay baan ku kala bartay buu leeyahay yani dhibtani anay dadka ay bartay buu leeyahay ragga waxaanu saaxiibanahay iyo waxaana waxba isu ahayn ayay kala bartay buu leeyahay الفضيل بن عياض بيسنا wuxuu leeyahay الناس ما داموا في عافية مستورون dadku inta ay nabadda iyo baraaraha ku jiraan waa wada asturan yihiin buu leeyahay فإذا نزل بهم بلاء صاروا إلى حقائقهم بلي مركا دبتمادو امتحانكو يمادو أيان نول بدبتي صباح دا بلي حقيقة دي سمركا سالو هذا فصار المؤمن إلى إيمانه وصار المنافق إلى نفاقه ساوغيد امتحانكو وهو حددك منازشو دموشيه أبي بكر الصديق لوغو بخيه يعني قوب نبي محمد لبيني حادثة الإسراء مركي دعضي هيدا أبو بكر وصاحبك وحو شيغانيا حالي انتو هلكن كغوريي إنو بيت المقدس تغيو هدنا صور نقضي بو شيغانيا ماشي سفر كيغو بلا سي صعدو بلا سو صعدو ساسو شيغانيا بولي سي وحكا لك السوغيين بو حدا أشهد أنه صادق waxaan markhaati ka ahay buu yidhi inuu run sheegayo inuu run leeyahay saanan u rumaysan buu yidhi in halkaa tago ka soo noqday anigoo warkaa ka fog rumaysto samada layga soo waxyoodaan rumaystaye
مشان بان كسر نقضي بان كرم يسوي يا أبو تلمامية فسمي بذلك الصديق إلهي القرآن كوحلي من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم وليس الله بأعلم بما في صدور العالمين وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين آيات كاسيلة وحتى المام يا مؤمنين تدبطا إن ينرك رميي وحي الله بلان قادين جدكا هينتي سقارنا وكوغو أنا وكودنتين قارنا وسوغيان وحبدلنا اسبدلنا ما يسمعينين عكس قودنا إلهي وحلي دتك قاربا كمدا يدا هذا إلهي بان الرميني مركا امتحان يري مادنا بنا آدم كدبتي سي عذابك إلهي وكلا كدقان ويعني دين كعرر باكو دعا وسعدوني بدني مككتاغن قالكم مركو عبار هنشبوه دad badan baa diinta lagu kari laayay ومن الناس من يعبد الله على حرف dadka waxa kamida mid dacalka ilaahay ku caabuda haduu khayr helana yiraahdo diintu waa fiicantay hadii mashaakil soo gaarana war diintan baa waxa soo dhiba way ugu adkaysan yiraahdo diinta ay ugu adkaysan quraanka ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa raganimadooda ay soo saartay shadaa'idatani kuwa ay ku soo degtay ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة إذا نحن لا نهي تعريف الإنسان بنفسه وتنقيته من حظوظ نفسه وسيئاته قفك إنه نفتي سبرته وحيابها أن قرح بدنين ولك السجن وكتخلص كرو وتربيه بكرو وحل غبرته وشدائد داس شدائداس هي امتحانات كاس ويا إنسانك هدون نمعيس كجتشرؤون إلهي وحد المام يكلا إن الإنسان لا يطغى أن رآه استغنى بنادم كوا قوقا واحد قدباه هدو أركوين وكاف طومي ساد رادد وحين لا نهي حتى الصحابة دي النبي محمد با إلهي هفي نحدوده غزوة حنين محيد هذا ولا ما أنت يران وما تشبنه مركا كان يجو دوري طبعا كنا وسلنا على الصعدة لكن هذا نوي تشبان إلهي بقى وحلي ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم عجب قاسال لك ساري واحد حصوصتان ما أنت حنين مركا إذن يبقى لسي تربدني دون إله إلهي سبحانه وتعالى سادر ديد adiga lagu tamxiisinaya wala yumahhis Allahu alladhina aamanu waxa imtixaanku u dhacay in Ilaahay subhanahu wa ta'ala kala miiro kuwa iimaanka leh wayamhaq al-kaafiriin iyana waa dhanka kale ibtilaagu markaa isaga qaadada rabbeeya hogaanka umamka hogaamiya waxa saqliyo oo ku soo baxa imtixaanka صاحب التجربة مركز النقطة قف ويا رجع إنه شيء جنوا محي هذا نمعه ونسكا أنت نوليد بقولي هو هذا بريسك عنيسة مكاجا ونقدر جيسي بل أنا كل من ويا رجع متين هبين ما تشرين ويا رجع الله شيء جوا محي وقف امتحانات كان الله شو يساق بصدام سدر عدد قادة الله شيء جيو وضد noloshu imtixaankeedu uu saqliyay ama se uu dhilay ilaa iyo uu ka reebay waxa ay carabtu ku mahmaahaan albihaaru alhaadi'a bay yidhaahdaan laa tasnacu bahaaran maahira badda degani dee idinkaa reer badeedee bal dhegayso badda degani bahaar mahaara ma soo saarta bay yidhaahdeen naaquude xariifa ma soo saarto nin bad iska deganuun mari jiray laakiin marka uu naaquuduhu maro badka cisteedu badanta iyo dhibteedu markaasuu khabiir noqdaa oo la yidhaahdaa ninka danta wadaa maanta waa khabiirun bihadihi lumuur ama haddaanu horeba xeebtuunu joogi jiro meelahan xeebtan uu eryi jiray maalintay qabsato ma wadi karayo saa awgeed waxay yidhaahdaan ibtilaagu
raganimada raggu soo saara ama se qofka wuxuu u diyaariyaa litamkiini fi lardi bay yidhaahdaan dadku inay dhulka qabsadaan oo makansadaan waxa ka horraysa raggeedii in la diyaariyo ama qaada noqon lahaa dadka hoggaamin lahaa ama dhibta u adkaysan lahaa ama waaya arag noqon lahaaye noloshoo dhan wixii imtixaan soo maray garan kari lahaa saa daraaddeed ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushii dadka hoggaaminaysay aadanaha u doortay inay imtixaankaas oo dhan maraan ilaa qur-aanka ilaahay ka leeyahay alam yajidka yatiiman faawa nebi maxamed oo adoo agoona miyaan ilaahay ku helin oo dabeetana ku hoynin suuraddoo dhammi waxay tilmaamaysaa tarbiyadii ilaahay soo siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka nicmada ku korana inta badan hoggaanka way ku fashilaan ambiyadu markaa waxay tusaale u yihiin dadkoo dhan hadday madaxdu iyo siyaasiyiintu inay yidhaahdaan dhalintiina iyo wadaadadiitana waa iska cayaaraysaane bahasha siyaasadda la yidhaha haddaad timaado iyadaa munaafiqnimada wadata ka odhan iyadaa kursiga wadata ilaahay qur-aanka wuxuu kaga warramay taa haysaan tu ka waaweyn nebiye hayay alcasri dahabi libani israa'iil waa wakhtigay ambiye hoggaaminaysay ama se saalixiin taaluut markuu hoggaaminayey ama nebi daawuud markuu hoggaaminayey ama nebi sulaymaan oo boqortooye haystay aan dunida wax la midi jirin haddana ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa nicma alcabdu inuu mid waliba ahaa nicma alcabdu innahu awaaba inay tusaale u yihiin bashariyadoo dhan ka siyaasiga iyo ka xaakimka iyo ka sultaanka iyo ka miskiinka iyo ka sugjoogga iyo ka wadaadkaaba inay tusaale u noqdaan asxaabu tajriba inay noqdaan imaamu shaafici raxmat ullaahi calayhi baa waxaa lagu yidhi ayuhumaa afdalu alsabru walmixna am altamkiin in lagu itixaamo aada sabirto ama in maamulka lagu dhiibo haddee lagu makansiiyo shiddadu inay ku marto iyo inaad madaxnimada hesho keebaa fiican bay yidhaahdeen markaasuu wuxuu yidhi miyaa laysba makansiiyaa in lays itixaamo mooyaane waxaana sheegaysaan ma jirta buu leeyahy dadka sharciga la makansiiye meel qabsaday waa dad buu leeyahy la itixaamay oo la saqliyey oo imtixaanku uu soo maro soo sabray waa kuwa waxaynu kaloo leenahay imtixaanku wuxuu u yimaadaa ilaahay nicmadiisa in lagu xasuusiyo bini aadamku nicmada markuu haysto ma oga inteenna caawa halkan fadhida yaa saaka intuu soo toosay yidhi alxamdu lilaahi war saaka waa caafimaad qabaa mise waad shaqo tagtay una waxa maad xasuusanin inta dhakhtarka joogtaa saaka wuxuunbay is leeyihin ma nin unbaa labadiisa lugood iskaga socdo caafimaad qaba idan nicmada waxaa la gartaa marka laga qaado inta la hayo in yar baa dadka xasuusataa inta la hayo in yar baa dadka xasuusataa si nicmada lagu xasuusiyay ka mid tahay bay leeyihin imtixaanku maalinta xanuun yare kugu dhacaad garanaysaa ilaahay wuxuu nimco ku siiyey shalay waxaase shalay laga yaabaa inaad lahayd oo maxaan caafimaad ku haystaa maantaba maan qadayn inaad lahayd laakiin marka aad jiifsataa baad garanaysaa aad iska qada la-aatide mar haddaad soconaysay inaad barwaaqo badan ku jirtay ama nicmo badan inaad haysatay saa daraaddeed ayay culammadu waxay idhahdaan nicmadu waa tadkiirun bilmuncim waa xasuusin bilaagu baan leeyahay imtixaanku waa xasuusin lagu xasuusinayo allah subxaanaه wa tacaala weyn fadligiisa iyo wixii uu ku siiyey walidalik baa ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy walow basata allahu الrisqa licibaadih labaqow fi lard ilaahay dadka hadduu xoolaha ka wada dhergin lahaa waa qooqi lahaayeen baa ilaahay leeyahy walakin yunazilu biqadari maa yashaa inahu bicibaadihi khabiiru basiir ilaahay adduunka dhaqaalaha in go-an buu soo dejiyaa oo addoommadiisa siiya waayo isagaa u aqoon badan oo u aragti dheer oo garanaya waxa u suubamiyo waxa u islaaxa isagaa garanaya ibtilaagu bay yidhaahdaan waxaa kaloo loogu talagalay in adduunkaba xaqiiqadiisa layna tusiyo in layna tusiyo inuu adduunku wax zaa'iloo tegaya yihi inaynan isagun dul fadhiina si aynu aakhiro u xasuusanno inaynu garanno tani meel lagu mashquulo inaan ahayn nebi aadam maxaa ilaahay ku yidhi
iyadoo xaqiiqatu dunyaa loo tilmaamayo faqulnaa yaa aadamu ina hada caduwu laka walizawjik falaa yukhrijannakuma min aljanna fatashqa war yuu kaa saarin shaydaan baa la yidhi jannada adiga iyo reerkaaga oo haddaad jannada ka baxdaan maxaa dhacaya waa kadeedmaysaan marka waxaa layna leeyahay adduunku waa kadeede meeshay tay inaad u hilowdo ama u xoogsato ama raganimadaada iyo xooggaaga iyo xoolahaaga iyo caqligaagaba inaad gelisaa waa maxay waa degaanka dhabta ah haddaad safartay oo meel ku soo baxdo ma is odhan lahayd daara ka jeexo mise waxaad is odhan lahayd wargeedkaa intaad hadhsato kugu filane dantaada ku gaadho dee kollayba waad carraabaysaa ee ka sii carrow maadaama aad rumaysantahay inaad meeshani meel la dega ahayn waxaad is leedahay maxay ha ku mashquulini xaggaad ku socotay qabo qofka mu'minka adduunka saas u arkaa meel ku mashquula uma arko marka waxaa looga dhigay inay munaqasaadku ku badan yihiin waxyaabaha lagu margadaa inay ku badan yihiin waxaa looga dhigay inaad u hilowdo deegaankii rasmiga ahaa oo aad ogaatid halkani meel la degay inaan ahayn saa awgeed baa ilaahay wuxuu ku leeyahy waroy jannada ha ka bixin aadanow waayo ina laka an laa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa waar halkan baa isku dhamman laga helaa halkan baan gaajo iyo qaawani iyo haraad iyo cadceed iyo waxa bini aadamka dhiba midnaba halkan baan lagu arag marka adduunka munaqasaadkiisu waxa ayna dareensiinayaan xayaat kaamil inaanay halkan jirin waina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun war aakhira nololi jirtaa baa ilaahay leeyahy hadday dadku garanayaan tani maha meeshii nolosha ee aakhira nololi jirtaa tani waa meeshii imtixaanka baa layna leeyahy laqad khalaqna alinsaana fii kabad waxaan ku gebagabayn doonaa adduunka waxaa imtixaanka loo keenay in aakhiro layna jeclaysiiyo oo aakhiro ay noqoto meesha hunguriga bayniinaga hayo ee isku dhammuhu yaalliin ee nimco noocay tahayba ay taallo akhiiran waxaan leenahay imtixaanka waxaa loo keenaa inta rabbi moogan in rabbi la xasuusiyo soomaalidu maxay yidhaahdaan markay kadantahay alla taqaan bay yidhaahdaan saxiikaa maaha markaa dhibtu haysato dadku ilaahay ubu wada yidhaahdaa xataa gaalka xataa kuwa ilaahay diida nin mulxidiintii waaweynaa ka mid ahaayoo markii dambe islaamay oo dhakhtaraba wuxuu ka warramayay waktigii uu ilxaadka ahaa waa dhakhtar specialista dabeetana inan yaroo u dhalay inantaasuu haystay baa xanuunsatay markaasaa dhakhtarkii la keenay dabeetana dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen khalaas waxba lagama qaban karo way soconaysaa waan eegay buu yidhi waxaan arkay buu yidhi ilmihiioo soo madoobaaday astaamihii geeridu ay ka muuqato dabeetana waan dul taagnaan kari waayo waan iskaga dhaqaaqay buu yidhi meel cidlaa intaan tegey ayaan idhi buu yidhi ilaa haddaad jirto hadda weli waa shakisan yihin ilaa haddaad jirto oo aad taayar kiciso waxaan kuu ballan qaaday inaan ku rumeeyo diintaada xaqa anaan raadceeyo intuu ilaahay baryayey baa ilaahay baryadiiba ka aqbalayo tii yaraydunbaaba saa kuu soo noqday dhakhaatiirtii oo wada faraxsanoo leh something happened waxbaa dhacay miracle baa dhacay bay dhahay mucjiza meesha ka muuqata tii yarayd mar qurunbaaba waxeediiba iswada bedeleen markaasaan raadiyay buu yidhi waxaan uga dan leeyahay gaalkii weynaa ee gaalada mid ka mid ah wuxuu ku maahmaahi jiray maahmaaha waxay yidhahdeen there is no atheist in the foxholes bay yidhahdaan mulxid ma jiro dhufayska bay dhahay marka lagu jiro xabaddu hadday dhacayso ilaahayow bay dadku wada yidhaahdaan buu leeyahay waa nin gaaleed mulxid ma jira buu leeyahay marka dhufayska lagu jiro waxaan uga dan leeyahay waa tanbiih lilghaafiliin bay culammadu yidhaahdaan wa tadkiiri lilmudnibiin dhibaatooyinku waxa weeyaan kuwa ghaafilkaana waa la xasuusinaya khafladaa laga faydaya kuwa mudnibkaana ilaahay baa la baraya subxaanaه wa tacaala oo waxaa la baraya rabbuna alxaliim inuu yahay oo sabuur yahay oo cafuw yahay oo ghafuur yahay oo ghafaar iyo raxmaan iyo raxiim yahay oo ilaahay subxaanaه wa tacaala wakti ina siiyey aynu ku toobad keenno oo hadday khafladaynugu dhacdana in layna yaro qanqanjiidhiyo si khafladda laynooga toosiyo marka waa qanqanjiidho yaroo maxay
weli lagu leeyahay warooy jaanis baad haysataaye jidka rabbi maad ku soo noqon rabbi ku leeyahay subxaanahu wa tacaala waayo ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay waxa dhib idinku dhacday horta waa dunuubtiinnii in badanna ilaahay wuu idinka dhaafay laakiin waxaa looga dan leeyahay in laydin kiciyo oo aayaad badan baa ilaahay leeyahay walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar lacallahum yarjicuun baa ilaahay yidhi cadaabka dhow baanu dhadhansiin baa ilaahay yidhi intaanu imanin cadaabka weyni maxaa loo dhadhansiinayaa lacallahum yarjicuun baa ilaahay leeyahay ka yarjicu bal inay dib u soo laabtaan kam yar baa la dhadhansiinayaa baa ilaahay leeyahay dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas ilaahay wuxuu tilmaamayaa intaa kadib waxay geysteen dadku baa bad iyo berriba fasahaadiyey bad iyo berriba waxaa fasahaadiya bini aadamka wixiisa maanta maxaa ay ka warramayaan environmental problem climatical change environmentkii baa isbedelay climatekii baa isbedelay dabeetana cilmi baadhistoodii waxay keentay war meesha innagaa khalkhalinay bay leeyihin waxaanaynu hawo sii daynay waxaanaynu samaynay waxaanaynu qodnay waxaan bini aadamku isagaa fasahaadiya bay leeyihin marka fi lbari walbaxri labadaba aadanaha fasaadkiisii weeyaan ilaahay wuxuu leeyahy waxaan sidaa u yeelay liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun wixii ay samaynayeen wax ka mid ah in la dhadhansiiyo lacallahum yarjicuun cumuuman waxay culammadu yidhaahdaan almu'akhada fi dunya hiya alistihnaa bay yidhaahdaan gaalka in dunida lagu abaalmariyo wixii dambaabaabaa la dabargooyaa waa istihnaaga maaha qaacidada bay yidhaahdaan qaacidadu waa in dadka loo kaadiyay intay geeridooda wakhtigii dhimashadooda ka gaadhayso ilaahayna waa xaliim waana sabuur waana cafow waana ghafuur waana araxmaan araxiim fursadaasuu bixiyey bal inay dib u toobad keenaan waayo haddii qofkii xunba la qabto adduunka dee cidima joogteen walow yu'aakhidu allahu nnaasa bidulmihim maa taraka calayha min daaba baa ilaahay yidhi dadku markay dambaabaanba haddii aan qabtaba ilaahay leeyahy cidiba meesha kuma hadheen walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musama faإida jaءa ajaluhum laa yastakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun warabuka algafuuru du raxma ilaahay waa ku dembi dhaaf badan oo naxariisu saaxiiba low yu'aakhiduhum bima kasabuu lacajala lahum اlcadaab bal lahum mawcidun lan yajiduu min duunihi maw'ila waxay kasbadeen haddii ilaahay cadaabka ugu soo dedejiyo dee meesha cidi kuma hadheen baa la tilmaamaya laakiin ilaahay wuxuu u yeelay mawcid kale ballan kalaa loo qabtay waan cidina dhaafaynin walow yu'aakhidu allahu الnaasa bima kasabuu ma taraka calى dahriha min daaba walakin yu'akhiruhum ilى ajali musama faإida jaءa ajalhum faina allaha kana bicibaadihi basiira aayaadka qur-aanka tirada badan liyo kuwo kaloo aynu ka tagnayba waxay tilmaamayaan asalka adduunku inuu yahay inaanay ahayn meeshii dadka lagu xisaabinayey meesha dadka lagu xisaabinayaa inay tahay maxay aakhiro halka kana dad badan oo dembiye samaynaya in ilaahay subxaanahu wa tacaala jaanis weli siin doono imtixaanaadkaa imanayaana inay yihiin un lacallahum yatadarracuun walaqad arsalnaa ilaa umamin qablik فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون إلهي وحلي الرسل أيانو دتك وصادر دتك وحن قبرنا يبا إلهي البأساء والضراء dagaal iyo gaajo iyo dhib baa ku dhacday maxaa loogu qabtay lacallahum yatadarracuun bal inay alla u soo noqdaan oo isu dhul dhigaan mayse dhicin baa ilaahay leeyahay way sii qulubtooda sii adkaatay oo shaydaan baa wax u sii qurxiyey markii ay ilaabeen baa ilaahay yidhi wixii aanu ku waaninaynay ayaanu albaabada dunidoo dhanba u furroon nidhi aakhiraa laydinka goynay haddaba iska barwaaqaysta markii ay xumaha ka soo noqon waayeen baa ilaahay leeyahay fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay
albaabadoo dhan baan uu furay kuwa mu'miniinta ilaahay muxuu leeyahay barakaatin min الsamaa'i walardi baan uu furay khayr adduuniyo samada iyo cirka iyo dhulkaba khayrkoodaan uu furaa ilaahay yidhi kuwa mu'miniinta ama kuwa kan abwaaba kulli shay baa la yidhi albaabadaa loo ballaqay idinku waxaad doontaan ka qaata ama ismariya ama isdila ama istaayo faidaa farixuu bimaa uutuu baa ilaahay yidhi marka ay kibirka gaadho ee wixii la siiyey ay kibir dhaafaan akhadnaahum baktatan faidaa hum mublisuun ayaanu qabannaa baa ilaahay yidhi sawaaba kuwiyo quustay waxaan leenahay marka ciqaabku asalkiisu waxa weeyaan aakhiro iyo xisaabtu adduunku xasanaadkiisa iyo sayi'aadkiisaba waa la isku itixaamaya wabalownaahum bilxasanaati waالsayi'aati lacallahum yarjicuun walaa tamudana caynayka ilaa maa matacna bihi aswaaja minhum zahraة alxayaaةi اddunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayru waabqى ilaahay wuxuu kaloo tilmaamayaa dadka badh waan u kaadinayaa si ay dembigooda u dhammaystirtaan baa ilaahay yidhi kaadsigan aan u kaadiyey maaha baa ilaahay leeyahy nimco aan siinayaye booskooda naarood baa ayaa ay buuxsanayaan walaa yaxsabanna aladiina kafaruu annamaa numlii lahum khayru lianfusihim inamaa numlii lahum liyasdaaduu ismaa walahum cadaabu muhiin walaa yaxsabanna aladiina kafaruu sabaquu inahum laa yucjizuun kuwa gaaloobayay u malaynin baa ilaahay leeyay inay naga dheeraynayaan inay naga baxsan karayaan inahum laa yucjizuun jumla ismiya maca adawaati tawkiid marnaba nama cajsi gelin karaan baa ilaahay leeyay laakiin waan iska daynayaa baa ilaahay leeyay si ay dembigooda u dhammaystiraan markay dembigooda dhammaystirtaanna aakhiraa lagu qaadaya qaarna ilaahay wuxuu leeyahay xoolahan iyo carruurtan iyo waxaana siiyey iyaga inaan ku cadaabaa baan ugu talagalay iyagaabaa cadaab ugu filan dadka inta xoolaha badan lee ku mashquusha marar badan ayay dadka kale ka hawl iyo dhibba badan yihiin ogow horta ninka xoolaha le intaad cuntuunbuu cunaa kaama badsado caloolunbuu wataa caloolla intay qaaddo waa la yaqaanaa marana intaad xidhataa buu xidhaa wurdana waxaa laga yaabaa inaad adugu kaga fiicantay laakiin wuu kaa hawl badan yihi waxay yidhahdaan sharikaadka waaweyn kuwa leh CEO-yada iyo dadkan xukumiya waxaasi 7 subaxnimo iyagu shaqada soo galaan 12 habeenimo meelahana way ka baxaan laakiin shaqaaluhu 8 saacadood buu shaqeeyaayo way iska baxaan isagu dhowr shift baa isu bedelo u joogaa ilaahay wuxuu leeyahay falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون يكو عجب قليل نبا إلهي إلهي حولها يا عرورتي يا وحناسي وحابا ربابا إلهي إلهي إن يجاكو عذابه وحكرين أن يجاكو عذابه بربا نرشا الدون وإن افتدوا سناكو بحضا يجاكو قالا آخر قال لما مركا يقول يمادانا إن عذابك ورابيه waa dhacdaa oo ilaahay waa ka warramay qaar cadaab isti'saal lagu sameeyey gunta laga gooyey dunuubtooda daraaddeed fakullan akhadnaa bidanbih faminhum man arsalna calayhi xaasiba waminhum man akhadathu sayxa waminhum man khasafna bihi alard waminhum man agraqna wama kana allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun laakiin culammadu waxay yidhaahdaan cadaabka kaamilka ahi ilaahay subxaanaه wa tacaala ambiyadii hore wakhtigoodii buu jiray gaar ahaan bay yidhaahdaan intii jihaadku bilaabmay nebi muuse bay yidhaahdaan baa labada dhanba soo gaadhay cahdigiisii nebi muuse fircoon iyo kooxda tan waa kii cadaab isti'saalka lagu sameeyey la mariyey iyagun baa la odhan jiray xaggaa uga baxa gaalada anaa ku filan ilaahay buu leeyay idinku xaggaa uga baxa laakiin isla wakhtigaas isla nebi muuse ayaa la waajibiyey jihaadka iyo dadkan iyaga la isku itixaamo oo waa tii la yidhi ardal muqadasa adigu furo markii ay furan waayeenna tiha ay galeen kadibna yuushac ibnu nuun uu qabsaday
yuushab ibnu nuun uu ku jihaatamo uu furtay bayt almaqdis wixii ka dambeeyey bay yidhaahdaan cadabu istisaalkaasi inta badan ma soo degee baabuljihaad baa furmay oo waxa la yidhi idinkaaba la isku keena itixaamaya saa daraaddeed baa ilahay wuxuu leey walaa yaxsabanna aladiina kafaruu sabaquu innahum laa yucjizuun waaciduu lahum ma istatactum min quwa waxaan ku soo koobayaa ibtilaaga iyo imtixaanka dunida ka dhacaa macnayaal badan baa qur-aanku tilmaamaya intaa aan tilmaamay waa tusaalayaal tusaalayaashii waxay sheegayaan asbaabaha ibtilaagu u soo dego inay waxaasoo dhantay inaanay ciqaaboo qura ahayn dadku inta badan waryow ninkaa hebel nin wanaagsan buu ahaaye meel ciqaabtu beledu kaga dhacday garan maaya bay yidhahdaan kaanamaa qof walba waxaa haystaa un ay tahay balaayo gaaro ku soo degtay laakiin waxaynu tilmaamaynaa wax badan oo kala nooca ayuu imtixaanku u yimaadaa dad quroo imtixaan wada qabsadaa buu qofba si ku yahy qaar ay saalixiin yihiin oo uu si gaara ku yahy qaar ay taalixiin yihiin oo uu ciqaab ku yahy qaar ay haafiliin yihiin oo uu tanbiih ku yahy dad quroo wada jooga ayaa dhici kara imtixaan mar qura dhacay inuu nawciyaadkaasoo dhan tilmaamayo waxaan ku soo gebagabaynayaa markaa haddii imtixaan yimaado bikulli اlaxwaal waxa waajiba in la sabro waxa waajiba inaan la calaacalin tashaki la samaynin waxa waajiba xusnu tawakul inay dadku la yimaadaan ilaahay kalsooni ku qabaan waxa waajiba inay dadku ilaahay u noqdaan allujuuءu ilayhi wاlistigfaar wاlisticaana bihi ilaahay inay dib ugu laabtaan dembigooda inay ka toobad keenaan alle kaalmo weydiistaan baryadiisa badiyaan qur-aanka dib ugu noqdaan nebiga salligiisa badiyaan toosnida badiyaan waayo ilaahay subxaanaه wa tacaala wuxuu tilmaamayaa imtixaan oo dhan isku soo dar waman yataqi اllaha yajcal lahu makhraja baa ilaahay yidhi ciddii cabsida alle ku badato albaaba alla u furaa imtixaanka waa la marin laakiin muxuu helayaa way out meeluu ka baxo albaaba alla u furaa ciddii kalena dee way dayowdaa uun waa ninkii wallaaya yidhaahdeen awrbu intuu isku xidhiidhiyey ayuu awrkii garhwadeenka u ahaa iyo kii dambu isku xidhay markaasuu yidhi meeraysta dee awrtii hadduu dabada isugu xidho meelay u socdaan male dadka barh baa tii haa galoo meeraysiga ku jira laakiin ciddii ilaahay xasuusatee u noqota mahmaa kaanat ilmasaa'ib ilahay wuxuu leey waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja albaaba alla u fura ilahay wuxuu leey waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra ciddii alla ka cabsata ilaahay arrinkuu u fudaydiyaa taladaa la waafajiyaa meesha ay wax ka hagaagayaan buu arkaa xalkaa u soo dhowaada waxbuu gartaa ilaahay wuxuu leey waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatih ciddii alle ka cabsata waxaa ku dhacay oo dhan ilaahay dembi dhaaf buu uga dhigaa wayucdim lahu ajra ajarkana waa u weyneeyaa oo waa badhaadhaa waxaan leenahay markaa masaa'ibtu hadday dhacdo ilaahay wuxuu leeyahay aladiina idaa asaabathum musiibatun qaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaat min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun kuwa imtixaanku qabsado musiiba qabsato ee yidhaahdaba ilaahay leeyay inna lilah awalba ilaahay baa na lahaa annaga iyo adduunka iyo waxaan oo dhan rabbaa noo talinayo nala lahaa wainaa ilayhi raajicuun isagun baananu noqonaynaa rabbaana wada leh adduun oo dhan iyo annagaba isagaananu u laabmaynaa kuwaas baa ilaahay yidhi ulaa'ika calayhim salawaat min rabbihim waraxma kuwaa korkooda waxaa ahaaday ilaahay salligii iyo naxariistii iyo wanaaggii oo dhan bay helayaan wa ulaa'ika hum lmuhtaduun baa ilaahay yidhi waana kuwa hanuunaya soomaaliya marka waxaynu leenahay imtixaan badan bay soo martay caalamulislaami oo dhanna imtixaan badan buu ku jiraa kullu haadihi اlimtixaanaat taagani waa ibtilaa'aadka aan ka soo warramaynay waa wax dembi lagu maydhi wax dad haafiliina lagu toosin
wax kuwa dambaabay dib loogu celin wax qaar saalixiin oo ku dhex jiro dadka dunuubtooda haleeshay kor loogu qaadi wax lagu rabayn wax qaado loogu soo saari wada shar maaha say dadku u fahmayaan wada shar maaha ee badh badan oo ka mid ah ayaa liislaaxina u dhacaya idan ilaahay aan ku kalsoonaanno tala saaranno kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegayna dib ugu noqonno haddaynu liibaan aakhiro iyo mid adduunyaba doonayno وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين